يعني هرتك كل حمر وعاصمة دي الصومالي أو دنات رب بدن أو كلا دوام بقى لقى الحان كراي وحوي حمر قف دنتي هل دنا كلي وي ما دنا مجرى قف هل كاتنت أمر كي لما تكلي قد كوب حنا مجرى أنت بدن بركب ملاحظه وحوي دنا بدن بي حمر كي يلا كران بلا فك فكيمت إن كل مدن محلي هذا حل ده بعنا ده يلا لسه ما ينا يو محلي هذا حرير كان وحوي سكونه وعهن الوسي وكلنا يو أفضل يبغوا ربعين وقدر دار مين سياسة دي سي لسي جوك تيو حلو أنا ده لفت ودونا إنا حير الله يشام بيتونا يعني ده كم لحظة كيمة قبل الله أي وبدن تاع إنا أخرى صندوق أنا كراس تود مركلة ويه أرنت ملقوص فين كرا أو مال أوران كرا وحاء أي كم يتهاي هالشيء سيدا ما هم بلقوا بالا دي هذا الدولة ده سيدا هوسه وقالن ما دام دولة دولة وأرن يكوهر قد بنتها وتاسيوه إن أي أنسحيان وجوهرين رئيس الوزراء إن هالشيء كي سياسة دور شو ينكا إن الأنسحيان أي ماشي كجرت نورت أرنت أي تعيل اللي سلف عم وحوي إن حكومة رئيس الوزراء هي هالشيء كي سياسة جينا يا برلمانك واجرت إن هاي اللي waxay leeyahay xafiiska madaxweynaha shuruucda baarlamaanku ay ansixiyeen baa loo gudbiyay xafiiska madaxweynuhu waxba ma keenay baarlamaanka marka shaqada xukuumadda ay noqon doonto inay heshiiska siyaasadeed baarlamaanka geeyaan baarlamaanku haduu ka yeelana ay soo jadwaleeyaan oo ay yaani soo waqtiyeeyaan oo qaab kalandar leh oo waqtiyaasan qabanaynaa iyo siyaasadan ku qabanaynaa leh ay u keenaan marka waa laba hawlood oo is saaran laakiin iyadoo xukuumadda la ansixin heshiis siyaasadeed baarlamaan geyn laga hadli karo ma jirto in ra'iisul wasaaraha la ansixiyo ra'iisul wasaaruhu uu xukuumaddiisa xukuumaddaas la ansixiyo meesha la mariyo iyadoo maanka lagu hayo xukuumaddaasi inay electoral government tahay dowlad doorasho qabanaysa ujeeddada ugu weyn yacni dhismaheeda xataa looga fikiraayo ay tahay inay dalka transitionka ka bixiso ayay noqonaysaa xukuumaddaasa marka keeni doonta baarlamaanka heshiiska siyaasadeed ee haatan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dalku ay meesha ku gaareen hadda kulamadan waa ay kordhiyaan oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo hogaamiyaasha galmudug iyo hirshabeelle inta kale waxa ay la kulmeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadooda taa ma la oran kara oo ma lagu sifayn karaa waa un iskaashi siyaasadeed iyo in gaashaanbuur la samaysto iyo in dib la isugu laabto maadaama deegaanka dib loogu laabanayo oo xildhibaano muddo aan deegaankooda tegin ama madaxdii isteedyadu ka soo jeeda amarna la kulmin haatan is arkayaan horta loo siiyo baa lagu macnayn karaa waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ba xamar bay u dhow yihiin oo yacni diyaaradu markii ay ka qaadato xamar oo ay Jowhar ku geeyneyso inay garoonka xamar ku noqotay baad u maleynaysaa bay dhabana waa sidaas Galmudugna ma sii foga marka xiriir dhow ay awl bal lahaayeen joogidooda xamarna way badnayd iyo qaar baa xubno baarlamaanka ka mid ah ay wasiirro u noqdeen oo ay u galeen waxaa jira qaar baa safiirro ay ka noqdeen waxaa jira dowladda dhex ka mid ahaa oo meelo waaweyn joogay baarlamaankooda ay galeen marka is socod baa jiray saddexda dowlad goboleed ee u dhaxeeya dowladda federaalka meesha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubaland ay meelo dheedheerna ka yimaadaan xiriirkan hadda ka hor uu cusub lahaa marka waxa weeye waxa kale oo jiraysa deenin oday ah oo gobolkaad ka tiin madaxka oo jooga waa loo tagayaa adoon kale ayba xataa ma aragtay si koorta si Allah soo salaama khasab ma aha in dan laga leeyahay mararka qaar inay danuhu galaan oo qofku u siraado waxaad mudan doonta ma ogide baadama madaxweynihii iyo raggii wax la garaan gelinayay ay maalinba ka tanaasulayaan wax xor leh nimanka inaad sacabkooda ku dhici doontaaba laga yaabaa si baal geysana waa laga yaabaa markaan ka hadlayno geesmada ra'iisul wasaaraha ee golaha shacabka ma laga yaabaa in goluhu caqabad ku noqdo ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ma ahayn caado soomaaliyeed ra'iisul wasaare cusub oo la magacaabay inay goluhu diidaan laakiin golaha wasiirada markii la dhigo ayaa shaydaanku ku jira markaasaa laga yaabaa in xoogaa murama ay ibaadaan waa gartay hadda markaad eegto saansaanta siyaasadeed iyo haddaba kulamada hordhac ah ee ra'iisul wasaare cusub uu sameeyay isagu ma laga yaabaa inuu ka gashaamanayo inta dhacdo ra'iisul wasaare cusub anigu shakhsiyan uma aqaan laakiin oo nin aan isku badannahay aad isu naqaanay ma ahayn kor way iska naqaanaa waxa lagu sheegay inta badan oo warwareegasho badan oo yacni ma aragtay ay u badan tahay inuu baarlamaanku isagu iska iibiyo maxaa la yiraahdaa marka ma umalaynayo caadada sheegayna waa jirtaa marka uma umalaynayo ansixintiisa inay caqabad ka iman doonto
سوايا ماتنا مجلس دي رئيس الوزراء عصب ولا سوا مجابي بحوي والله مرة يا مشا قلا وزير محلي هذا أيوة سيا هي أنا موس لايك لو حاول بنتها إلا مريم مش هشيس كسياسي أنا مركا أول حاجة أنت وأنا حكومة تهدوي رايد ما برلمانك واي مركا قال لي إنه أنسحين تا رئيس الوزراء عصب يدو وحالات جونية إيوه أرين كله مركا قال لي إنه هشيس كان سياسي إلى جاري وأحسن من أما لقيا من أكويا لترجع زراعة عصب ما دام هرتيس هشيس كان لجاري إن هرتيس هشيس كسر سيد لجاري هشيس ده مايستر معها هشيس شرع على معها شرع الدستور دستور كلام يضح لميزانة أو أنتي برلمان كلام أقل ب لمريي مدحون سياحي بعيال كهرت إن لنا سخين قنيسة سيلوغا فكرة إن متكاني برلمان كوتو hal dubana baarlamaanku wuxuu wada dhufan karaa oo wuxuu dhigi karaa sharci gaar ah aan ansixinay ee heshiiska siyaasadeed baan qaadanay kuwii ka horeeyay oo dhana maxaa la yiraahdaa uu burinayaa bay dhigi karaan hal buris baa la yiraahdaa ee waxaas marka ay khasab noqonaysa in madaxweynaha waraaq u diraan oo dhahan madaxweynaha uu sharciga ansixiday baarlamaanku wuxuu inuu risin gareeyo oo uu nasaxo ayuu goostay marka aduuna bedel sharciga oo taagan mid kale lagu ma dul dhisi karo marka sharciga madaxweynuhu siixay oo electoral law la dhigi jiray adoon ku saabiyay oo labada aqal maray ma yaa meesha meesha ee xarig yar noqon mayso oo maalin ba hoodil raba in laga furo ma marka heshiiskan siyaasadeed kuma noqon karo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa caqabad hadii aanay caqabad noqon in sharciyi hore ee ama la nasaxo ama farsamadan ay isticmaalaan aan sheegayo halka Brussels yiraahdo ee baarlamaanku way hay inagoo soo gaarnay gabagabadii wareysiga hadii aan qaar kamid qodobada heshiiskan dib ugu laabto waxa kamida in deegaanada dowlad goboleedyada amniga doorashada deegaanadaas ay iska kaashan doonaan dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada waxaan ognahay in ciidamada federaalka laga muujinayo cabsi badan oo madaxda dowlad goboleedyada meelaha qaar marka ay tageen ay wateen ciidamo badan iyagoo ka cararayo dhibaato ka soo wajihi kara ciidamada federaalka oo mararka qaar lagu eedeeyo ama la sheego in la siyaasadeeyo oo ay ku milmeen siyaasadii su'aasha ayaa waxay tahay iyadoo la og yahay in xaaladdu sida ay tahay sidee la isugu aamin karaa ciidamada amaanka ee federaalka aan horto heshiiska siyaasadeed oo dhan su'aalaha uu keenaya ayaa ka badan jawaabaha uu bixinayo qodobo badan oo calaw badan uu ku jirana way jiraan oo qodobka hadda aad sheegtay uu ka mid yahay in la finance gareeyo oo la sii dhaweeyo oo la sii tarjumo oo la sii faahfaahiyo oo la sii sharxay noqonaysa marka hawshaasi hawl dhiman way hadda madaxa laga heshiiyey waxyaabaha qorna waa waxyaabo arrimo laga tegey baa jira xataa oon laga hadlin oo tiro badan oo heshiiskii uu samareeyay saddex ku jiray ama dastuurku qabay ama curfi dalku leeyahay ahaa marka heshiiskani su'aalo ka badan jawaabaha uu bixinayo uu dhalinayaa waa oon laysla gartay oo in laysla qudbaya laysku afgartay maahane heshiis maxaa la yiraahdaa miro badan leh oo maxaa la yiraahdaa dhammaystir badan leh ma marka midkan hada isla waardiyeeyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meelaha doorashooyinka la isla waardiyeeyeen leeyahay tarjumid weyn buu u baahan yahay oo practical oo dhulka wixii ka suuragal ah waafaqsan way su'aasha ugu dambeysa khilaafaad ayaa jira oo u dhexeeyay dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka waxaa mararka qaar dhacday in intala heshiiyo haddana iyadoo deegaanada ay dib ugu laabtaan maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood dowladduna ay hawlada shaqo wadato oo ugu yaraan ama lagu eeday inay ku dhacdo gef dastuuri sidaasina madaxdaas ay ku dacaayadeeyaan ama ku dhaliilaan dowladda khilaafkii ma laga yaaba in saameyn uu ku yeesho oo mar kale dib u soo rogaalceliyo oo arrintu ay noqoto haddii kow heshiiska waa u ducaynaynaa waxaan ugu ducaynaynaa dee waa waqti xasaasi uu marayaa inuu shaqeeyo laakiin dabacadaha sheegay sidoo fiicnayn way jiraan markasta way dhacaan inta badanna waxaa keena saameeyayaal kale oo aan miiska fadhiyin oo markii la heshiiyey ka dambe soo hadla oo ama dalal ah ama saaxiibo kale ah ayaa ku timaada inta badan ha yeeshee hadda waxaan rajaynaynaa bacdamaha ra'iisul wasaare cusub joogo bacdamaha spirit ee dib u heshiisiina la galay bacdamaha wax la isu qirtay oo wax la isla sheegay bacdamaha madaxweynaha hadlay oo yiri anigu waan tanaasulay oo dowlad goboleed isku dhinacba iga mareen spiritka in maxaan ku dhahdaa la fuulo oo laga sii shaqaysiiyo ay doorasho xalaal aho awoodda maxaan ku dhahdaa maaragtay ama lagu saleey inay meeshooda hore joogto ama lagula kala wareega si amni inuu dhacaan rajaynaynaa aad baan kugu mahadcelinaa wasiir waa jira.